abwaan maxamed aadan dacar ayaa sida uu VOA u sheegay waxay Dalays soo wada shaqaynayeen muddo dheer iyagoo riwaayado badanna soo wada metelay qadiisha Cabdilaahi Camay Dalays waanaanisteedii anigu 58 baan xamar tagay iyadoo markaa idaacadda ay ka shaqayso oo ay tahay habli ugu horeeyay intii ugu horeysay marka waxa la yiraahdaa hooyada fanka ee koonfur baheed halkay ka horeysay Shamis Abakar Guduud oo iyadoo berdhawe dhimatay marka ilaa beriga ilaa hadda Dalays aad baan isu noqonay waliba dadka waan isaga dhaweyn waxa markii dambe aan wada nimid tiyaatarka oo ka wada shaqeynay Dalays waxay ahayd shakhsiyad aad iyo aad qiimo u leh oo kibirka nacab oo kala sareynta nacab oo qabyaalada nacab ayay ahayd Dalays waxaanay ahayd madfaca markii aan waa beriga ahayn madfaca kaliya aanu haysano ee marka qofna laga xidho ama dhibaato nagu dhacdo ama xafiis wax naga xidhmaan hor qaata ayay ahayd ma ahayn dadka iskoodu shaqaysta waxaanay nabcayd inay shaarka dawladda gashato way nabcayd iyadoo ahayd kuwa loo tirinayo xagga hoose haddana ma ahayn anaga meena la fadhi jir anaga inoo doodi jir waxaan garanayaa dhowr meelood oo aan isugu nimi hawsha ay ka qabatay ilaa waqtigan dhawaana sidii bay mabda'a kama soo harin waxay ahayd dadka ay caawin jirtay gurigeeda waxa ku noolaa iyadoo caruur badan may lahayn anigu laba inaan ma ku aqaanay markii ugu dambeysay wax dambana inaan may dhalin kulli ayay noqotay adigu muddo 15 sano meelahaas ka sokaysa ayaa ugu dambeysay oo Canada ugu tagay sidii bay walaalnimadii iyo ixtiraamkii waysay igula shaqeynaysa marka waxay ahayd shakhsiyad aan qiimaheeda la heli karin dad bay sida ururin jirtay xitaa ay bay wax siin jirtay oo meesha ku quudin jirtay gurigeeda wuxuu baa joogad dad ciida ka badan oo wax siin jirtay marka waxay ahayd dadka aan dib loo heli karin dad hablaha muuqaal kalena way ahayd ilaahay muuqaalka intuu dhaliyay meel soo joog afka bay dhabana way ku hadli jirtay adeega way ku hadli jirtay oo way ku hees jirtay oo markaan halka wax uga baahno iyada turjubaan noo noqon jirtay shakhsiyadeeda inta kaga nimaadna dhinaca fanka oo kale maxaad kaga xasuusataa fankeedii wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaanan heeso iyo waxa u soo qaadin aan u duceeyo inta ay ruwaada dhigtay iyo inta ma garanaysaa ay barnaamij ka qayb gashay iyo waxay tiri oo dhan musalsalkeedii waxa laga helayaa iyagoo meesha ku jira laakiin anigu waxaan jeclay mar haddaan aabbaba dee noqday oo ruux weyn oo sidaas u dhintay inaan u duceeyo waxaas waan qabliyaa dhanka kale abwaan xasan ganay abwaan muuse cali faruur cumar xasan rooraayo abwaan siciid xadi iyo sidoo kale afayeenka abwaanada maxamed xasan cali waji iyo siciid oo ah gudoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xarunta dhaqanka Hargeysa ayaa tacsi taalamida u diray Allah u naxariistay qadiijo Cabdilaahi oo ku magac dheeray Dalays inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ma dhinta waa ilaahay waynu wada dhiman wixii dhintay Allah u naxariisto qadiijo Cabdilaahi Ali Dalays sidaa la sheegay layga horeeyay waxay ahayd fanaanad qaaliya anigu waan u aqoon daraa haddana dhegtayeysha dhegtaada weyn baa la yidhi waxaanu haystay oon u aqaanay qof qaaliya oo furfuran oo halyeeya oo hormuudkii geesta koonfureed fanka ah oo muxuu ahaay dadku u siman yahay ayaan anigu sheekadeeda ku haystaa iyo taariikhdeeda way naga dhimatay way naga wada dhimatay Allah u naxariisto waxa weeyaan waa qod ka dhacay fanka waa wax ka gooday Allah u naxariisto Allah u naxariisto waxay qof caan ah qof la wada yaqaano xagga dhinaca fanka haddaynu eegnana laba dhinac buu ka bilaabmay fankuye waxay ahayd intii u horeysay ee radio Muqdisho codkeedu ka baxo iyadoo heesaysa hooyada fanka dhinacaasay ahayd waxay qof abaabusha fanka oo isu keenta anigu intaan ka qiimeeyna waxay ahayd waliba bilingual oo laba af bay taqinayadu oo afka Soomaaliya ku hadasha bay dhabo way ku dhalatay way ku korto marka afka mayda way taqinay kan kalena way u dhalatay way ka soo jeeday maxaa tirada labadaba way ku heesi jirtay aana way ku ahayd waxay qof fircoon oo furfuran oo kabtan badan oo dadku wada jecel yahay bay ahayd anigu waxaan soo raacnay ilaa Baghdad Iraq baan soo raacnay jilida iyo heesida intaba waxay ku lahayd kaalin hore ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariistiisa inuu ka walaabiyo riwaayad labaad maaliyo isaguma anaani mar heeso laakiin afar shan shir ayaanu wada gallay waxay ahayd ina wanaagsan waxay ahayd dadkan aan waxba qarsanin ee wixii caloosha ku haysa afka ka sheega oo ku yidhaaha waxaas waa khalada iska daa waxaa jira waa wanaagsan ina ku dhaqaaq dadka yidhaaha ee ku dhiiraday ahayd inan